تبعاه يا بيت صاحب آد فانكو سلامي عليك السلام ورحمة الله وبركاته ما أنت تجمعها وحن سلي وحن أرقى وصوك علي برغير كيغا كلي سلين إك لك لو قبقوا يجب إسكال سار سارية إك كل بقو فلو يري وعلى يجا هسا يا أخي دينا أنا لو أرقى صوت وصوح على الحمد لله يرير كسو تيدي ومحلي إيقونا وحاسي سابيا ايه عبد الرشيد محمد طرنان فوق سلامتي ايه صوتي كان اركي وحن لها يستا سلطان شرماك عيسى ان هذا راد فوق سلامتي كل يجيب وسلامت عبد الرشيد محمد طرنان حق سحر قصور ريرك كقصة عفو في ورد انا عدالة محمد اين قد ايه صوتي أد بني دي مود السلام يا صلاتي عصر بال كان إن هل قدام من هرتوحي مني ما تيجي تاي أن كسي ولا هلاينا بيد الله أنا قواني جيني شاكي سفر بنجلة يا إن شاء الله نسوي عينينا بيد الله هت تيجي أنا ويجي نسوي عقلي كلين بدم بيا أخبر لحمة كلين كفصل يودي عندنا هواري من سين ويتو حسن ويه برتاي سكوسو تعين لكن هل أمر waxaan idin leeyahay bal idinku dib isugu noqda tashada wada hadla taare cabdirashiid oo keligii unba madaxa la galay anaga xaggayga iskutubnaada inagu ka dhalinyaro ahaan biidu ilaahi tacaala haddii aan dhintana dhinta hadii ay noolayna waynu is arki sada isku imaada farxiye maxamed maraaleeraada ku salaama quruxdaydiyey abdillaahi cabdi aadnaina kale bal inaadeero isku tashada wada hadla si mascuud cabdiraxmaan adigana inaadeero ku salaama waxaad samaysaa isku tashataan bal warama waxaad istiraahdaan maxaa inaga maqan maxay sida laynuugu leeyay maxaa dadkeenii helay dalkeenii helay abaar baan laydinka soo gurmanin ahin baan laydinku imanin wallaahi wa billaahi wa tallaahi dadka u liita wayeen dadkeen anigu ka soo jeedeen suma wallaahi feerarkaysata waxway soo galay soo la kala yaacimaayo wallaahi dadkan anigu ka soo jeedaa dad ugu liita bal dadkan abaaraha aan loobaba soo gurbin waa ogeydeenay salaxlay weligeed wax la geynaya maad aragtay oo loleeyay abaar baa ku jirtay weli ood weyna loleeyay abaara laga caawinaya ma maqashay nefad yaa waaba looma baahnayn baa war adugu sida ragga u hadal ma casiyo manin baa masta wanaa kortaa barasinta cabdiraxmaan aad iska soo dhiga adugu hortay naadeer ma jecliy ay laakiin ay ugu degdegina dibi ka fariso waxa uu liita dadkan anigu ahay anigu aan ka soo jeedo because waa dad aan cilmi lahayn oo aan isku imanayn waa dadka ugu quwad iyo caqliga badan leh haddana aan tashanahayn aan habeen markantan sanadoodba lagu dul socon lahaa oo waxbaba la weydiin lahayn haddii laga baqanayo ama arinayo ogita waxa looga afartan koofiyad bacleyn loo yeedhayo haddaba odayaasha sheekadoodu way dhammaatay way xidhantay dalkan dad iyo dad baska waa ku kala tagay wanaagsanayn ma tiyoorey ka wanaagsanayn aad baan kaaga qaaday inaadar wax badan oo xuquuqdeenniya ma maqan adigoo ogtahdabo intiina dhooftay baabaoo arag xumadeeda iskaga maqan ba
amina sahra ismaaciil nadareed baan kaaga qaaday insha allahu waxaynu isku ognahay dalada arrinkaygu yahay inaad isku timaadaan wada tashataan wax isweydiisaan hadhow toolana weliba iyada dowladana la garnaqsataan oo su-aalo badan weydiisaan sababtay ku dhacday se waxaan idiin cadayna oo indhihiina markhaati ku tii oo idaan waxba uga sugi wasalaamu calaykum hodhanina idinkana wixii inaga maqan horta ilaahay inaga hayskana fikransiiyo bidlaahi towfiiq tala wanaagsan inaga siiyo insha allahu tacaala laakiin biidnillaahi tacaala waxaan leeyahay iska nastoodayaasho kolba tv ha u yeedhana oday waa ceeboowdeen maalinba codadkiiniba la duubaya meel kale yaalla bal aan isdhegaysta dib isugu noqdo hadda ciddan aad u talinaysaan baanan garanayn sagaalkontan mawduuc oo kale nooca ka hadlaysiin ayaa idin yaallay yaad horjoogo u noqon kartaa sayaad ka hadli kartaa dib isugu noqda idinkuna wareysta is-ogaada isku dugnaada ilaahu tacaala somalilandna hadday sidan weydo haddii maxaahay toolay inaan haynu ati afreerka u nahay isaro waaye bareerka laga tirada badanyay ee marna laysugu tegay marna dalkii loo diiday inay wax ka qaybsadaan sanadka maanta soo ogolaadana asxan inuu carar ku dhaxa yeesho imanka wasiirka caafimaad waa nin habar yoonisa garxadisa ka maaliyadun waa nin cidagala toban nin midkoodna toban garxadisa ma shaqaalaysa macnaha ku dhacaababa yagaale keliya baa lakala baxay car baa war ha yeeshaan car baa war ha yeeshaan maalintuu maxamed xaashe ahaa wasiirka sideetan buu kutay somaala markuu ahaana sideetan buu kaga tegay waa boqol iyo lixdan samsamna boqol bay ku toban toban ha shaqaalaystayaan ku dhacaaba male waa ilma shisheeye ku kalkaal reeraa